السلام عليكم. الحمد لله. الله عليك. عبد مازن. صبري صبري. الحمد لله. الحمد لله. dad ka ila hadda ay kuma qabsay saxafada madaxweynaha dadkayna wax leh boos ama afkin hada uu sabrada la xalaad ma hadna qayaa saxiib kii maxamed cali bilgule sida oo saxafada iyo dadku ugu soo dhaweeyay madaxweynaha Soomaaliya wax leh saxiib hore uga dhaqaaq halkaasii